I love your culture. Yeah. I respect your tradition. Yes. Are you there? Let no one turn you away from your culture. Thank you very Keep much. It up. I will die with my expand culture. Expand it. Yeah, I will die my culture. Okay. Thank you Me very too. Much. One love, Bridget. One love. All right. Sir. One love. Balentenu. Wa agustas wili ba firi wili ba sasal yani sasal kumara soq ah sasal kumara soq aniga habbi an ku ahay wa ku raaxaysta aawadeeda kala arag dad ila hadasho male ana isku kalsoon brother ma agusta ana isku kalsoon doqonyo Soomaaliga oo dhaqankiisa la nacsi ee Soomaali markuu dagana khamis inta saarto ul qaadanay war beenta way brother assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ummada muslimiinta especially ummada Soomaaliyeed meel walba joogtaan ciid mubaarak baa idinna farxad iyo wanaag iyo reerreen iyo isafis iyo isjeclaanso ku ciida oo ilaahayna ugu bishaareeya ilaahayna jannadahayd ku bishaareeyo raxmadda ilaahay baan jannada ku galeena acmaal aan ku galeena ma jirto iyo waxaan shaqaysanaan ku galeena male oo taas uu ogaado horta naxariista ilaahay ayaan jannada ku galeena waxa idin leeyahay soomaaliyeed waxa iga yaabiyay oo iga oysiyay oo sometimes aan aad uga fikiraa dad soomaaliyeed oo macawista dhaqanka aan hidaha iyo dhaqanka u leeyahay awowgayaashay aabayaashay ka aabo ka aabo ay qaadan jireen aniga oo sabweyga saaran oo sabweyga iska dhex fadhiya nin soomaaliya ii yimid oo ila yaabay waryaahe waxaanaad xiran tahay gurigaa lagu joogaa ninkiio waxaan arkay soomaali inta tegey macawisa marindi iyo shaal iyo baakoor qaata waxaan u sheegayaa ninkaa miskiinka ah oo qaldan oo gaaladu maskaxda iyo qalbiga ka xadeen adeer aniga halkan ayaan ku faanayaa dhaqankayga carabtu khamiiskooda way ku faanaan way gastaan meel kastay ku tagaan hindidu siinga siingaha baarlamaanku kula jiraa anigu dhaqan waxaan u leeyahay macawistaan yaan dhaqankayga ah weliba waxaan ka jeclaan lahaa laba go-o cadcad weli waa la ahay ilaa aan ka soo helayna waa gashanaanayaa anigu waa ku faanayaa dhaqankayga soomaali inaan ahay inaan dhaqankan leeyahay ayaan gaalada tusayaa gaaladu waxay kaa dhaadhacsay nin laba nin oo isqabta ayaa laga ogolaysiiyey iyo adigoon cidna dacwo ku siin iyadoon cidna kuu sheegin ayaan aqbashay oo laba nin oo kani isqaba diinteennanayn dhigiin adna aadna abtahay laakiin awood iyo waxa lagu sheegtay iyo maaragtay hirka kaa xoog badan ayaa ku baray inay aadan u taaban karin dee raydkoodaa lagu baray inaadan la hadli karin inaadan joog u dhigi karin aniga oo dhaqankayga wato macawiskay wato ninkii gaalka halkaasu iga joogaa markii asagaba khaniiska loo daayay soo ma uuna baray oon accept karayna ogolaanay asna waa ogolyahay dhaqankayga sabwigaan ku raaca baskan ku raaca meel walbaan ku socona waa ku xaragoona marka adiga soomaaliga ah walaalo waxaan kaa codsanayaa adiga haddii qalbigu ku madoobaaday uu qalbigu ku engegay uu qalbigu si kale ku noqday walaalow macawistaan anaa ku faanaya iida ilen adigii waa ku faani weysay waxaa lagaa dhaadhacsiiyey haddaad macawistaan soo qaadata khaniisa noqonaysa war soo iskuma kalsoonid adiga soo isma ogid naftaada soo isma ogid oo iskuma kalsoonid inaad khaniis tahay inaadan khaniis ahayn soo iskuma ogid adeerow anigu waa isoohay waana ishubaa inaadan khaniis ahayn dhaqankaygana aan ku faanayo marka soomaaliya waxaa idin leeyahay walaalayaal intaa fikirtaan koob shaah cadees cabtaan si fiican maskaxda uga shaqaysiisaan war annagoon aanan habi ku ahayn aan ogoleyn ayaa gay lesbian nalaga dhaadhacsiiyey waana aqbalnay dhaqankeenna aan ku faanno macawista waxaa lagaa dhaadhacsiiyey ninka macawista qaba waa shaxaari war surwaalka ka qababa waa shaxaari macawista keliya ma ahan gacantuu hoos u ridana iyo macawistu kor u qaada iyo waxaasaa lagaa dhaadhacsiiyey war kan surwaalkaa ka daran yaa lagu nacsiin macawistaada waa shaxaari iyo waxyaalahaas yaa lagaa dhaadhacsiin macawista walaalow ku faan walaalkayga soomaaliyeedu dhaqankaaga bannaanka ula soo bax dhaqankaaga habbi ku noqo ilaahay baa kugu jecel diintaadana ku dheganow dhaqankaaga ku dheganow soomaaligaaga ku dheganow war adiga is-ogow qofaa tahay waa meeshaan warshadaa u timid warshadaa ta adiga inta waxaa lagu keensaday warshad yaan marka afkaaga iyo dhaqankaaga iyo diintaada yaa lagugu dirin ayaan lagu nacsiin adiga aheed inaad adiga ma aragtay aad dadkan dhaqankaaga iyo diintaada iyo muslimadaada iyo wanaagaaga iyo sharaftaada iyo diinta aad barto annagii baa kala jirna oo intaasoo masaajid iyo intaasoo wadaad iyo intaasoo urdiimeed oo maafiyaa soo baxday waxaan leenahay marka war hudad intaa ka kacdaan war dhaqankiina ku faana war diintiina ku faana war aan is wada cafinno waa ciid wanaagsan laakiin intee wadaad baa isu caraysan intee qof baa isdutan masaajid masaajid kale isku caraysan oo jecel weliba in la xiro
يعني إيه مساجد كان حرموج عليا ولي عقدة عشان قوض العادي ومد يوردن كلا فرتين ومد إله يسكو كانوا ومد إله يسجعلي سيو قلب جن إله نضيف إنه يسكو كانوا ده نقول بلنتينو وما أغسطس ولي بفيري ولي بساسل يعني ساسل كم راسوق ساسل كم راسوق أنا جهاب يوم كأي وأكون راح استا أوديدا قال أرك إد إله هذا شمالي أنا يسكو كلسون برادر ما أغسط أنا يسكو كلسون دقنيو سوماليكا أوردكن كيسل النعسي سومالي مركو تكنا خميس نتصارت والقادة وربنا تهواي برادر يا كنا ذاتك كأي جرتي كنا ذاتك الله يا بجرتي وريا ما قريا على نتكا وعلى وسحنا ما قريا على كجوجا وقريا كجوجا مين بنانك وربحنا بارلمانك كنت جيا وكنا ذا برادر إلا إنك نكسين كسين جهابا هتوبي سيسا وحرم بودا وسيرك عشان نكواي برادر قيوم بحاكو ديدي إن أتلقن كاجي ما أغسط هذا أتكوبان تبرادر لا إله إلا الله محمد رسول الله ورسول مالي دقن كي دقن كي يان لي نعسين يان لي قدرين يان قال هذا لي قصو هرمرين أو إذن كأمان إسيا ورولا لي يالو معوستي دي إيدايا ورولا لي يالو معوستي إيدا أنا كي نان كوبانا جعلة أنا كي معوستي دي نان كوبانو وسال كي وكوبانو أو دين تي دو كوبانا جعلة هدا أديك دين تي استوس كاهيت هدا دين تي أديك رون كاهين أنا كي واسكو ديا أنت تبر تيدا أنت كران كي واسكو ديا ina dhaqan keyge diintede ee Soomaalinimada ku faano wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.